kudwaad shan haweeno aan helin uurka muddo gaaraysa shan sano lix sano toban sano ilaa kow iyo toban sano ayaa ka faa'iidaysa daweynta isbitaalkan waasuu loo kobciyey ogxaantooda islamarkaana u rumowday riyooyinkii ay sugayeen muddo fog marka alxamdulilah kow iyo toban sano kabacdi ilaahay farxaddeedii wuu isiiyey ilaahayna wuxuu iila jiray subxaana watacaalahay isbitaalka muqdisho fertility center iyo doktorkan doktor cabdiweli iyo tiimka u hogaaminayo daawooyin fiican oo nasiiyey dadaalka laakiin anaga waaye iyo isaga laakiin awlaad rabbiya baxsho alxamdulilah waxaa adduunka ka raadinayna waa helay lix sanaan xaasahay alxamdulilah haddana waa haystaa ilaahayna wuxuu igala kulmiyey alxamdulilah wixii aan waqti badan aan tamaniyey aan raadinay meelo badanna aan u soo maray ilaahay wuxuu igu gargaaray anigiyo waqti badan socday alxamdulilah inuu maanta halkan aan ka helay wixii aan waqti badan raadinayey qaar ka mid a haweenka ka faa'iidaysa daweynta xaruntan ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka maamulaha guud ee xarunta baxriminta muqdisho ayaa tilmaamay in dadaalka ugu badan ay ku bixiyeen haweenka islamarkaana ay ku guulaysteen daweyntooda waxaa farxad weyn ee ah bukaamada dhinacayga taagan bukaamada qaar koob iyo toban sano lix sano shan sano afar sano ilaa imika intuu dambeysay ilaa toban sano inaan ku guulaysanay waad garan kartaa hooyo muddo koob iyo toban sano reer lahayd ilaa maanta gurigaa dhisatay bil walba naawulaysay inay farxadu noqoto ilaahay maanta farxaddu dhammaystir ilaahay weyna waxidka waxaan ka barayaa bukaamada intaan ku guulaysanay iyo intaan ku guulaysanay farxadday maanta haystaan inuu allaha weyna waxidka u dhammaystiro insha allah waxaan rajeynaa guul dhammaan bukaamada annagii dhakhaatiir soomaaliyeed ba gacantaan ku hayna insha allah dadka soomaaliyed waxaan rajeynaa in dhakhaatiirta soomaaliyeed inay qaban karaan waxyaaba badan dalka dibaddiisa loogu tegi jiray iyo markii la aasaasay xaruntan waxaa lagu guulaystay in la daweeyo ku dhawaad soddon haween ah oo aan helin dhalmada muhtaar cabdicaziis timcade warbaahinta qaranka muqdisho